wiilkani leh hibada cajiibka oo ku gilgelay maslaxyada fanka soo jiitay kumanaan taageerayaal qulubtooda xabiibul malaayinka fanka Socdaal yare ku soo dhawaada muuqaalkan heesaha badan waxaa si toos ah uga daawanaysaa Shaati weyne dhanka YouTube-ka ama Facebook page-kaba nagu caawiya subscribe-ka iyo follow-gaba kani waa wiil ku raaxaysta fanka ama saaxadda raabka mar aynu la xiriirna ayuu wuxuu inoo sheegay sida uu arko warbixintan aynu ka diyaarinay waan ku faraxsanahay boqolkiiba boqol wiilkan leh hibada cajiibka taasi oo sababtay inuu kumanaan taageerayaal qulubtooda ku abuuro kalgacayl ama jacayl dhanka fanka fanaanka ayaa wuxuu suuqa ku soo galay ama fanka ku soo galay heestiisa ugu horeysay oo ah maqaayadaadanka dhexqadeyna oo waana halayna oo waana halayna maqaayadaadanka dhexqadeyna qadeyna waana halayna halayna waana habayna habayna abaad keeray bolo libaaxii reer muqdisho ama xabiibul malaayiinka fanka Socdaal yare mar uu muuqaal duubaya ayuu wuxuu carabka ku dhuftay inuu rabo inuu badbaadiyo fanka soomaaliyeed go'aan waxaan ku qaatay fanka soomaaliyeed inaan macnaha aan gacan bir aan ku qabto macnaha oo aan fanka soomaaliyeed aan dhulka ka qaado aan kor aan geeyo fanka soomaaliyeed mar ay shacabku ku xanteen Socdaal inuu haasaawo la wadaago ama jacayl la wadaagay atirishadii dhanka TikTok amaal cadi walaalo maqal daawade muxuu ka yiri Socdaal arinkan aniga iyo amaal wax xiriir nagama dhaxeen aniga iyo amaal waxaan ahayn dad walaalo ah waxaan ahayn dad walaalo oo asxaab ah aniga iyo amaal wax xiriir nagama dhaxeen jawaabteedu waa midaas fanaan Socdaal waxa dhanka kale garab istaag u muujiyay Alfnan lil balil wuxuuna ka yiri fankiisa sida tan shaqo waxa ku leeyahay dhalinyarta inta committee ku soo galaan ku aflikaateenayaan ama hadal qaldan ka sheegayaan ama isku dayayaan in dhiigta ka jabiyaan marka sax u ahaato dhiirigelin aniga lil balil ahna oo ku taageera wax walba soo saartina waa daawana keep going brother dhanka la daawade mar aynu weydiinay fanaanka su'aal lahayd heer ilaa intee leeg ayaad rabtaa inaad ka gaarto fanka iyo weliba sababta uu ugu soo biiray fanka ayuu inoo cadeeyay fanaanka taa hadii aan ka hadlo fanka anigaaba ku dhashay teeda kale su'aash ah ilaa heer inta gaartaa jeceshahay waxaan jeclaa inaad ka gaaro heerka ugu sarreeya xabiibul malaayiinka fanka ayaa hawada wax u soo marsiinaya taageerayaashiisa fariintan taageerayaashiisa dhamaantood waxaan leeyahay waan idin jeclaa boqolkiiba boqol waxaad tiinku ii taagan mar walba waan ku faraxsanahay sida aad iigu taagantiin shacabka ku xiran Shaati weynana waxaan leeyahay waad ku mahadsantiin qaabka wanaagsan aad iigu xirantiin garab gala oo wiilkiina wuxuu idin soo saarayaa waxyaabo idinku aad ku qanacdaan mar walba uu idinka qosilinayaa mar walba uu idin qurxinayaa quruxsada awilkiina maadsan idin guntii gabagabadii barnaamijka daawadayaal subscribe saara YouTube-ka Shaati weyne oo naga soo follow garaya dhanka Facebook page-ka Shaati weyne maadsan idin.